kooto aan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada markii la barnaamijkii dhabka hadal waxaanu ku eegaynaa sida aad ogtihiin ba xalay duqeymo ayaa ka dhacay qayb ka mid ah magaalooyinka maamulka axmaarada tigreega ayaa qirto warka soo saaray dhinaca kale waxa ay ka hadleen tigreega oo ay digniin u direen eritrea oo ay sheegeen in ay dagaalka qayb ka tahay waxa ay sheegeen in ay beegsanayaan oo ay duqeymaha ay la beegsadeen magaalooyinka axmaarada kuwa lamid ah ay la beegsanayaan magaalooyin ka mid ah kuwa deegaanada ama dalkaasi eritrea waxaa sidoo kale la sheegay in maleeshiya tigree aha oo ciidan aha ay gudaha u galeen deegaanada ama dalkaasi eritrea kuwaas oo abaabul ku wada dadka tigreega aha ee halkaasi ku sugan si ay meesha looga saaro asiyaas afwork sidoo kaleeta warar ayaa sheegaya in tigreega dalka dibaddiisa ku sugan ee kasoo jeeda deegaanadaasi iyo weliba kuwa kasoo jeeda eritrea ay iska kaashanayaan oo kuwa eritrea ay soo dhaweynayaan in asiyaas afwarki iyo maamulkiisa muddada dheer dalkaasi xukumayay meesha laga saaro qaybtan intaas ayaan ku fiirin doonaa iyo weliba waxyaabaha sidoo kaleeta khataraha dul hoganaya eritrea deegaanada gaar ahaan ku dhow tigreega iyo in tigreegu ay awood u leeyihiin in ay waxa weeye duqeymo iyo maaragtay dagaal ay ka geystaan gudaha eritrea jaamacow soo dhowow t b l f waa u hanjabtay eritrea bal marka ugu horreysa aan fiirino ma jiraan wax dhaqdhaqaaq aha oo tigreega ay ka wadaan gudaha eritrea bismillahi raxmaan iraxiim guud ahaan ummadda soomaaliyeed mar kastay joogaan waxaan leeyahay malaa'igahaad insalaanto intaa kadib nin horta neef gowracan geeda kama guda ma maqashay aad iyo aad nimankii tigree ahaa waa neef gowracan geeda kama guda wey aad iyo aad xaggay uduwey xaggay uboodayeen xaggay dhan walba meel ku qaadayaan haa dee waa waraabo daalay diritsa loo tagaa ma maqashay aad iyo aad meeshii ugu xumayd baa loo tegay marka iyagiina waa harjadayaan hadda halgar ma aha waxoodu waa harjadayaan hadda waxay ku dhawaaqeen sidaan horeba u sheegnay ama barnaamijyadeenii hore aan ku sheegnay wejigii labaad ee dagaalka lagu qaaday tigreega wejigii koowaad iyagu say sheegeen waxaa ka qayb qaatay ethoobia iyo eritrea oo waxay lumiyeen xitaa deegaamo muhiim ah oo baadhme oo kale meesha la dhihi jiray iyo deegaamo ku xeera ilaa saddex deegaan oo baadhme ay ka mid tahay yay dhumiyeen tigreegu oo laga qabsaday oo eritreaanku ay ku habsadeen sida ay warar xogagaalu sheegayaan iyagu si cad uma sheegin laakiin waxay ku dhawaaqeen si rasmiyana ay u sheegeen maxaanku yidhaahdaayto inay bilaabayaan dagaal weji cusub leh wejiga cusbaa ama wejiga labaad ee dagaalka getachow reeda waxa uu sheegay in uu maaragtay de eritrea in la beegsan doono ay tahay bartilmaameedka labaad marka laga yimaado ethoobia bartilmaameedka labaad siiba waa magaalooyinka musawac iyo casab oo aan ka fogeyn maxaanku yidhaahdaayto xuduudaha ay wadaagaan eritrea iyo tigreegu ay wadaagaan waxaa jiray dagaal kharaad oo maalmihii lasoo dhaafay dhexmarayay ciidamada tigreega iyo kuwa eritrea arintaasi waxaad moodaa hadda in ay weji kale yeelanayso oo tigreegu ay ugu talagelayaan dagaalkii iyaga lagu soo qaadayay gudaha eritrea in uu ka socdo sidoo kale kii kaga imaanaya xagga eritrea inuu isna gudaha deegaanka axmaarada in maaragtay uu ka socdo wejiyadaas marka cusub ee dagaalka ay u yeelayaan waa dagaal qaab jabhadeed ah iyo sawaariikh maaragtay labadaas qaab loo isticmaalayo hanaan ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo hanaan maxaanku idhaahdaayto madaafiicda lala beegsanayo goobo bartilmaameedyo gaaraho cayiman lala beegsanayo qaab noocaasay wajeen haddii marka aynu fiirino waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in ciidan ka tirsan ciidanka kooxda t b l f horta aan wax yar ka hormariyo eritrea waxaa ku nool tigree madaxweynaha eritrea waa tigree tigree haddaad maqashana waa un tigree soomaada maqa tigree waa tigree waa maxaanku idhaahdaayto waa laba yani xuduud baa waxaa wiil walaalkii laba walaalo ah yaa xuduud la kala dhex mariyey waxaa la yidhahdaa zanawi iyo kan hadda jooga afowarqi laba gabdhoodo walaalo ahaa kala dhashay oo waxaan ku dhahayto waa ilmahabreed wax noocaasa la dhihi jiray soo maahayn dadkan marka tigreega la yidhaahdo waa isku mid
أما إريتريا هتشوجو أما إثيوبيا هتشوجو تغري واتغري واسكو مدويان وحفرت له أول حاجة هبي يراته مشرتو لقدا مركي لجوه الله اللي هتشدة يا جر ماركتي سير ماركتي وقوي يو ماركتي كونفر أو كله أفضل مالجا وياه ها يجينو قرنا ير أفكودا تك تاعن قرنا ير ماركتي أفكودا ير كله أحسن شو سانس إلي أذو تغري وان تغري وي ماركتي لكن حدود ومرتي هذا نوع ضدك على ودي أو جح مايد لكلا ده حد جاي محن كل هذا سكوب لما هذا سكوب باب أيويان وأنا ويلي أبتيو حدود بس أقول حمرت وويلي ولا كي ونشي ذا سيف يعني أوكي سيدوني بحن نقطه أول هو ربي راح يسلق قدنيين يقول لبك على الدلقة أنتي وصل عند قالك سجاشني يسديد دي أو محن كل هاي تهبين حقنا يهوينين حبين حقنا يهوينين لبنا من إريتريان يهي من تجان إثيوبيان يهي يا بيرو كده حيسو بيرته وذا قدني سيدوني بحن نقطه ضدك إنه عاسها ويهورت ضدكه إن حكم كراجي إنك اللي يهده أفورقي على ودي مدده ما رت دد كلا دحدغاي ان يو مخانكو يلهداي اسبدل كهدا يمد اي سوداهي waxay muujiyeen waji cusub oo bulshadii tigreeg ahayd aad moodo in مخانكو يلهداي ay hada dib wax u soo fahmayaan ama ay maaragtay iyagi dib ay isu doonanayaan en shacabka dadka eritreyaanka oo waxay yaqeensadeen oo u soo baxday in wixii xasuuqayay ama leenayay dadka eritreyaanka aysan tigreey ahayn ay Ethiopia ahayd Ethiopiaadii shalay to dadka tigreega ah ee eritreya ku dhaqan xasuuqaysay inay maanta bangalaha u soo qaadato inay xasuuqdo tigreegi Ethiopia ka tirsanaa Soomaali garan wuxu marka muhiimada ilmeesha loo jeedo waxa loo jeedaa inay tigreey yihiin ifafaalahan iyo arintani waxay ka bilaabatay markii hore dibadaha ay ka bilaabatay gaar ahaan dalalka galbeedka Yurub iyay ka bilaabatay oo jaaliyadihii Eritrea iyo kuwii maxan ku dhahayta tigreega ayaa kulmay waxa ay wadaan hadda banaanbaxyo iyo maaragtay abaabul si wada jir ah ay maaragtay dadka tigreega ahi ay u sameeyaan arintaas gudhihii bay gaadhay maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda tigreega ee Ethiopia yaa waxa la leeyahay waxay gudaha u galeen deegaankii ama dalka Eritrea Eritrea markay u galeen soo dhaweyn iyo waxay ka heleen baan leeyahay taageero buuxda oo shacabkii tigreega ahaa waxa yaani si maareeytay marka wadaadkan siyaasada ka daaleen ha hukumkana dhibay yaani meesha oo meesha fadhiyada inuu kaliye dalka leeyahay iyo ka yar maareeytay dadku dhibsadeen cod dheer ba marka dibadda qeyla uga bilaabatay gudihiina soo dhaweyn bay kala kulmeen arintaas marka waxay fududaynaysaa oo ay sahlaysaa in maxanku ilaahdaayto khalkhal uu ka bilowdo gudaha dalka Eritrea khalkhalkaas oo noqonaya kiikarkaarka lagu wadaarin lahaa odayn kaliye wiilka noqday marka ma laga yaabo haddii xagga uu culays odayga fuulo oo tigreega xagga wax ka bilaabaan in waxa kuwan wax ka khafiif isbeddel weyn ba dhacay lama saadaalin kara xaaladda sababtoo ah muddo 25 sano meelahaas iyo maxaan ku jiraa 24 sano yaan jecelahay Eritrea adoo 93 gi iyo xurriyadeeda qaadatay Eritrea Soomaali garan xurriyadeeda markay qaadatay ilaa maalinka ilaa iyo 12 sano oo ka horeeyay siyaasada fowrka ba soo hortaagna sabab uu markaa hadda u sii horjoogo dadkan Ilaahay abuurtay ma jirto ha marka 10 goor ba waxa kacay kacdoon 10 goor ba kacdoon kacay culaadii maxaan ku ilaahday Ethiopia kaga wajahnay Eritreaanka dib kasta iyo shida kasta oo ay qabaan Ethiopia yaa uga daray dhexdooda dib kasta oo isku qabaan cadawga aan waxba reebaynin ee baabiinaya ee jiritaankooda ka soo horjeeda uga daraa kiiba hadda isagii dhexdiisa is haystaa Soomaaha ma jirayso sabab uu taageero ku sii helo ninka ilaahdo siyaas afa warqi dal yar oo go'doon oo sabool ah oo bulshadii ku nooleedna ay ku jiraan xabsi dusha ka furan weeyaan Eritrea dadkii marka waxa weeyaan isbeddelkan iyo neecawdan socotaahi waxay u muuqataa mid jid hor la ama wado hor la u bixinaysa dalka iyo dadka Eritrea marka iskaashiga bulsho ee ka bilowday dibadda isdhexgalka siyaasadeed ee durba ka soo ifbaxaya gudihii Eritrea iyo dadka tigreega ahaa ee ku saleysan qoomiyadda ku saleysan hanaanka qoomiga ah ee tigreenimada ku saleysan waxaad moodaa inuu waji cusub iyo ifafaalo hor leh uu horseedayo hadii dagaalku u bilowdana marka waxaa soo baxaysa Eritreaanku waa qoomiyado waa ilaa 9 qoomiyadood weeyaan 9 qoomiyadood ee 5 waa muslim qiyaastayda ku dhawaad kala badba muslimka adigu hal dheeri haduuna yeelanin waa adu way is cayshadaan muslimka iyo
iyo kristanka in kasta oo mararka badan la yiraahdo waxa badan kristanka badan si loo yiraahdo haddana markii xaqiiqda laga hadlay waxa la yiraahdaa yaani tirakoobka waxa badan muslimka waxay doonayaan inay noqoto haddii dadka tinkreega ah isfahan u dhaxmaro dadka muslimiinta ah ee aaminsan inay majority eritrea yihiin ama ahba majority maxaa ku yiraahdaa eritrea ma taageerayaan siyaasada fowrki haba ka yaabin waa tah awood inta leeg bay TPLF maamulkan saamulka tiraha ka arrimiya ciidankiisu u leeyihiin in ama weerar ama duqeymo ay ka geystaan gudaha eritrea horaan kuu sheegay tigre waa neef gowracan geeda kama gudowga marka wax kasta oo neef gowracan oo ma aragtay isagoo dhiiggii ka daadanaya haddana kacay labada cagaf waxa ka daday oo kulba geed madax ku haystay oo laga yaabo kilometer markuu sii wardaa markii dambe inuu dhacay oo halkaa laga soo qaado waa tabtiyo kale waa neef gowracan weeyaan cidda arkaa ma madaxay ku qaadayaan meeshii ilaahay la gaadhaba waa iyagu way harjadayaan iyaguna sheegay wajiga cusub waxay duqeyn doonaa oo aan adeegsan doonaa gantaalo soomaan garan magaalooyinka musawac iyo casabna waa bartilmaameedka labaad markii dalga yimaado axmaarada soomaan garan laakiin hadda way sii sheegeen oo qolyahan eritreso digniin lama siin haa digniin way qabaan laakiin hadda miyay haystaan gantaaladii qaban lahaa gantaaladan waa taa gantaaladan gantaalo qabanaya male tigreena wax u hadhayba haba yaraate eh maba jiraanba maalin walba waxaa la duqeeya saacad walba duqeyn baa ku socota deegaankooda shaayta waxaa isu yimid ugu yaraan 10,000 oo dadkii maarta ay dhihi jireen halgamayaasha ay u yaqaaneen ah yaashalayta isu yimid oo qaarkood ay maxaan ku dhahay salka ku siqayaan marka yacni waa xaaladu ma aha ma sahlana sida la moodaya ma aha nimankan waxaa ka go'aan waa laba geeriyood in labada geeriyood midda gobonimada leh inay ku dhintaan yaa ka go'an labada geeriyood soomaan arkaynin gabdho yaryar oo shalayta lasoo dhigahay facebooka oo ciidanka liyu booliska dharkooda qabay oo tigree ah qof kasta oo tigree u waxa weyaan dariiqaasu rabaa inuu ku dhinto waa tahay ugu dambeyn saameyn inta leg ba eritrea kasoo gaari karta dagaalkan gudaha etoobiya ka socda horta waa halis badan tahay sababtoo ah wuxuu ku furayaaba mashruuc hor lahu furayaaba hadduu dhib kale una geysanin mucaaradad baa yaa furaysa sababtoo yaa ka furmaysa sababtoo ah dadka reer eritrea awal hore waxbaa loo sheegayey oo ay ku dagaalamayeen etoobiya oo cadow ah yaa soo socota maanta inay etoobiyadii shalay cadow ahayd ay midna saaxiib ka dhigtaan midna cadow ay ka dhigtaan weliba kii ay isku cid ahaayeen cadow loogu sheego iyadoo dana siyaasadeed la leeyahay wax maaragtay ay dadku qaadanayaan maaha kolley dad aqli leh inay ku jiraanna waan u malaynayaa dadka eritrea sidaa daraaddeed ma sii soconayo damaca odaygan uu maaragtay hadda uu damacsan yahay de wuxuu rabaa isagu intuu ka dhimanayo horta hal way ka go'an tahay siyaasada fowrka hal way ka go'an tahay wax etoobiya la yidhaahda inay jiro way ka go'an tahay sideedaba in la burburiyo marka inta aan etoobiyada kale la burburin inuu uu tigree burburiyo yaa uga horeysa isaga laakiin taa dadka eritreaanka ah ee tigrenyaaga la yidhaahdaahay ma aqbalayaan mise ma aqbalayaan waa su-aal meesha ku jirta sababtoo ah si gaara tigreegano cadow uguma ahayn maxaan ku yidhahdaa eritreaanka ee etoobiya oo dhan baa cadow u ahayd tigreena markii uu la dagaalamayay eritrea awooddii wuxuu isticmaalay etoobiya wuu isticmaalay awooddii loo isticmaalay maanta haddana in iyagii loo isticmaalo yaa meesha ka soo baxaysa sidaa daraaddeed maalin walba in qeyb ka mid a tigreega loo isticmaalo awood xaddhaafa oo la burburiyo taasi waxa weeyaan iskana fahmi waayaan taasi waxa weeyaan iyaga waxay ku tahay dee yacni doqonnimo iyay ku noqonaysaa waxaad moodaa marka hadda qoladan tigreega ah inay isticmaalayaan siyaasad qoto dheer ay isticmaalayaan oo tigrenya la yidhaahda ah tigrenya marka markii la isticmaalayo eritrea ka ku nool iyo ka ku nool maxaan ku dhahdaa etoobiya waa isku mid waa laba nool maadeer weeyaan marka inay iyagu dantooda ka fakaraan hadhow maxaan ku dhahdaa odagaana la gelgelo kadib wax tigree la yidhaahdo uu soo baxo oo aan tigreegan qoomiyaddan tigreega iyo qoomiyadda tigreega xaggaa ku nool inta la heshiiyo hal dala ay samaystaan oo haddii sida maxaan ku dhahdaa sidii hirshabeelle oo kale laga soo qaato itra wax noocaasa la yidhaahdo tigree eritrea ay la baxaanna iyagay u taallaa marka waxa weeyaan kolley dadkani waa dad wax badan hadda maaragtay ay u muuqdaan siyaasad ahaanna waxaad moodaa isbedelku inuu weji cusub iyo qaab cusub iyo maaragtay qorshe cusubi inuu la imaanayo oo gulufkan dagaalka uu wax badan ka bedeli doono khariiradii iyo maabkii geeska africa iyo siyaasaddii hogaamineed ee geeska africa ka socotay iyo cadaawaddii
geeska Afrika in uu wajiga cusub u yeelahay oo kuwii shalay cadawga ahaana maanta ay saaxiib noqon doonaan kuwii shalay dalka isku ahaana ay dalal kale noqon doonaan kuwii shalay tabaxan ku dhahay ta labada dal ahaana ay dal isku noqon doonaan waji noocaas ah yaa aniga ii muuqda laakiin meesha uu gaari doono iyo waqtiga uu maaratay hirgeli doono yaan laga warqabin laakiin colaada hadda socota iyo ifafaalayaasha kulamaan iyo maartay xirfadaha siyaasadeed ee la isticmaalayaa waa kuwa maxan ku ilaahay to wax isbeddel weyn geeska Afrika ku keri doona aad ba maasan yahay jaamacadda wadayaal qodobkana intaas ayaan ku soo gabagabeynayna inta aan dib u kulmi doono haduu eebaha awood leh ogolaado waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo amaanad Allah